madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Hargeysa Cigaal International Airport, waxaana madaxweynaha ku helinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada safarkaasi uga baxay dalka Itoobiya. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyagoo ku kulmi doona magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, intaanu madaxweynaha Soomaaliland ka ambabaxin garoonka diyaaradaha Hargeysa Cigaal International Airport. Waxa warbaahinta la hadlay oo uga warbixiyay safarkaasi uu madaxweynuhu ku tagayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Professor Yasiin Maxamuud Xiir Furatoon, waxaana hadaladiisii ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi wuxuu u baxayaa dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaan u tagayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyay Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaasu waxay ahayd mid la isla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen madaxweynuhu goormuu tagayaa Itoobiya. Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana waqtigoodii la gaaray, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaan. Insha allahu markaanu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaato lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahayay idinka siin doonaa. Intaasun baan ku soo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.